daawadayaasha sharafta badan ee ku tixan barteeda YouTube-ka waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Waxaan si gaar ah maanta diirada u saari doonaa ciyaartooyda ku fashilmay kooxaha ay soo qaateen, gaar ahaan waqtiga jiilaalka ama bisha January, maadaama maalmo kadib uu furmi doono suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee gaar ahaan bisha January. Waxaa dib loo furaa suuqa kala iibsiga iyadoo muddo 30 maalmood kooxaha ay sameyn karaan dukaameysi ama basuuq kala iibsasho. Kooxaha ayaa jira oo ku fashilmay ciyaartooyda ay soo qaateen waxaa ka mid ah Manchester United, Man City, Liverpool, si la mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaan si gaar u abaari doonaa kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska iyo saxiixyadoodii fashilmeen. Waxaa ugu horreeya Manchester United oo ku fashilantay ciyaaryahan lagu magacaabo Manucho. Manucho wuxuu ka mid ahaa xiddigu dhashay waddanka Angola soo maray Manchester United. January ay soo qaateen 2008 ahayd 3 sanadood heshiis ayuu la gaaray, balse marna ma gaarin guulo garoonka Old Trafford. Ciyaaryahankan amaah ayaa loogu diray kooxda la yiraahdo Panathinaikos, kadib Hull City ayuu aaday, balse si joogto ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid. Victor Valdes ayaa kamid ah osna kamid ah ciyaartooyda Manchester United ay soo qaadatay. Man United ayaa ku guuldareystay bisha January ciyaaryahan weyn inay soo qaataan sanadii 2015, balse Luis Van Gaal oo xilligaas ahaa hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la soo wareegay Victor Valdes oo waqtigiisii ugu badan ku qaatay kooxda dhaabac. Sidaa darteed Van Gaal ayaa u arkay xal aan u wanaagsanayn kooxdiisa in xiddigan isku sii dhex joogo kadib Mendes Bra ayuu ka sii aaday Manchester United ciyaaryahankii hore ee Barcelona Victor Valdes. Wilfred Bony ayaa ka tirsanaa ciyaartooyda Man City ku fashilmay soona qaadatay. Man City ayaa 40 milyan oo lacagta euro ah ku soo qaadatay Swansea City weeraryankeeda Wilfred Bony bishii January 2015, wuxuuna ka mid ahaa saxiixyadii uu sameeyay Manuel Pellegrini. Waliba xilligaas Man City waxa iska diiday Paulo Dybala. 4 sanadood oo heshiis ayuu la gaaray, balse ma noqon xiddig guuleysta Guardiola markii uu imaadeen waa laga diray kooxda. Georgios Samaras ayaa sidoo kale ka mid ah xiddigaha soo maray Man City ee bisha January la soo iibsaday, kuna fashilmeen 2006 ayuu heshiiskan dhacay, ama ayaa lagu siiyay kooxda kubadda cagta ee Celtic. Ugu dambeyn kooxdaas ayuu si toos ah ugu biiray. Andy Carroll oo Liverpool soo maray ayaa ka tirsan ciyaartooyda fashilmeen. Liverpool waxaa ila soo wareegtay 2011 Andy Carroll si uu beddel ugu noqdo Fernando Torres, balse xiddigan waa uu ku fashilmay inuu buuxiyo booska Fernando Torres. Juan Cuadrado oo Chelsea ku soo biiray ayaa ka mid ah 2015-2016 Fiorentina ayuu ka yimid Chelsea, ayaana xilligaas ciyaaryahanka rabtay inay garabka ciyaarsiiso. Uma suuragalin waqti dambe Juventus ayuu aaday ilaa hadda halkaas ayuu joogaa. Waad ku maasantahay daawashadaada. Ciyaartooydan waxay yihiin xiddigo ku fashilmay bisha January markii la soo qaatay inay saameyn ku yeeshaan kooxooda.